dad adiga codkaaga iyo fartaada wax ku noqday yeyna ku bootayn dad adigu shalay waxaad ka dhigtay oo 27 sano aanu naageynaynay waan iska diidnay waan iska diidnay adigana welcome gobolkaaga ku soo dhawow dadkaaga ku soo dhawow annaka ku jecel annaka laabta ku tumayna naag media ka hadashii oo aday futada ka hadla waxba kuma hayaan farataana adiga cashuurtaada isaa cuna adigu dalkaagu iyo dadkaagiiba joogaan isaga dalkiisa iyo dadkiisaba way tageen oday cimri joogana weeyaan adigusa waxaan ku leenahay inay yar baa tahay rigaaha jiraan leey maxamed abiib yuusuf waxaan ku leeyahay hadar yar mar labaad iyo mar saddexaad cadowgaagu ha jabo cadowgaagu ha jabo cadowgaagu ha jabo dowladda la yidhaahdo soomaaliland amba calanka la yidhaahdo soomaaliland meeshii lagu sameeyey waxay ahayd gobolka awdal gaar ahaan iskoolka sheekh cali jowhar sagantariga waxa weeyaan dawladdan annagay martino ahayd halkan aanu ku sameysanay calankan annaga lahayn marti kuma hoosinhin waxaan ognahay haddii aan samaroonnahay oon ka dhex baxno qabiilka isaaq la yidhaahdo in aanay jiraynin wax la yidhaahdo somalilander ma jirayso iyadoon marka horeba aqoonsi aanaan haysano isku kalsoonayn ninka xinif la yidhaahda xinifow intuu muuse bixi xil kale kuu waayey ayuu barakacayaashii kuu dhiibay sababtuu kuugu dhiibayna dumarka inaad bariiska la miismiista weeye adigu inaad maxamed abiib meenta u jawaabtaa oo tidhaahdaa waan dirbaaxi waa xaaraan hadalkaas weligiinba da-a salama quruntay waad ahaydeen laakiin inaad inanka yare keliya inigu dhex jira aad u quuri weydaa noloshiisa ood maalin kasta kolba cajuus s l m ka soo haray u hanjabaa horta waa gar anaka naqabata shalay baan ugaaskaygii halkaa lagu eryay waan niga aamusnay brofesor axmed samatar baad arkaysan waxaad tidhahdeen labada sakhraana waxaan lahay shaaha u dhigdhigay axmed samatare kunkunka shilinka uu rursanayow inaad tidhahdaan xil baanu ka xayuubinay maxaamad xil xayuubin ba aduba meesha ku keenu dadkaa dhige maxamed abiibna waxaan leeyahay gaasi baad inaad eertahay annakaa kuu taagan annakaa kuu dhimanayna somalilandna adaaba ka sharaf weyn maanta dadka doonaya inay xasaanad ka qaadaan xasaanadaba habad ka qaadide raggii ciidanka soo jabiyey maxaad uga qaadi weyday aawa raggii ciidan siday ku dhacday soomaali daymika inigu waxaad u haysataan inaad qaran meesha ku haysaan laakiin qaranku wuxuu raacay maalintii ciidanka la soo jabiyey haddaad qaran aaminsan tahay raggii ciidanka jabiyey soo taag makaxabadda mana dhici karto mana aqbali karno xildhibaan anaka ka mid a waxaan halkan kala hambalyo uga diraya xildhibaanada galaha wakiilada 13 nuugu jira iyo gabadha ku jirta iyadana gabadha keliya ku jirtana waxaan leeyahay sharaf baad leedahay boostiga aad soo booskaraysa qalbiyada dhalinyarta gadarbuursiyo dhan buu daweeyey odayaasha maxay ahaydana beesha isaaq ee hadlaya 24 saacadood ee le maxaadana aflagaadada noo geysanaya anaka oo la hadlayna ka maxaadana anagu soomaalilan mar walba u sacabatuna amase gobolkii laga aasaasay ay tahay maxay ahaydana gobolkani dhulmahante samaroon iyo isaaq saddexdaasaan ku ahayn dowlad dowladdii baashii way go'day maxaadana dhulmahante waxaa soo haray isaaq iyo samaroon isaaq iyo samaroon haddii ay soo hareenna iminka waxaa sii socda oo jaqaftii u dambaysay ay sii go'aysaa beesha samaroon jawaab yar odhan lahaa ninaan maanta miidiyaha ka arkayay oo lahaa maxamed abiib xiniyaan ka saar lahaa dan madaxweynaha xiniyaan ka saar lahaa buu dhe isagoo lab iyo dhidig midna ahayn ayuu argaysa dhex joogjoogi lahaa xiniya aad ka saartay iska daaye xaarkiisoo shan habeen yaalay baanad maxamed abiib ku joogsan karin baa leeya horta isaga kaa madwaata nimankayagaa kuu jawaabaya annakoo dumara ayaa kuu jawaabayna maxamed abiib ood xasaanad ka qaadaan iyo muuse bixi oo maanta xilka laga dhaadhiciyo muuse oo meesha inta loogu taga laga soo dhaadhiciyaa ka fudud madna maxamed baan leeyahay maxamed oraah yar baan leeyahay maxamedow haldoorka xasuusihiisu qalbigoo waa u haybad waarta bulshada aan aqoon bulshada aan ogeyn halbeegu halyeygoogay qarshaane maxamed waa uun halbeega hogaankana wada matala maxamed dhammaantayaba isagaana matala tan iyo maalintii soomaalilan dhalatay annagu waxba kuma qabna soomaalilana dad un baan u dhisnaa una sacaba tubnaa kolba madaxweyne isaaq ayaan sacabka u tubnaa aan kursiga geynaa dib nooma soo ega maxay ahdana caybuu noogu jawaabaa iyo maxay yihiin ree awdal iyo miyay waxaas iyagu noqon karaan maxay ina weydiin karaan ismooga halkaan geynay warna iskuma hayo shanta soomaaliyeed baa hayn weyday reerkan annagaa haynay oo dulqaad iyo dhabar u yeelanay annagaa intaa iyo intaaba sidnay maanta se waan sidi kari weyna say soomaaliya iskaga socday inaan iskaga soconaan jecel lahay saddex iyo
طبقة حلوانة شوغا هرقيسة صدحية طبقة حلوانة بدا يغشق شقف لميتين معي إذا أنا دلك أنا وميتين دبا صادر طيب قبل بيكيمة دانا دبا بعد كوتاقنا بعد يدعضا وهل كاقية ما هو حيار كيمد